walaalo magacaaga adoo ku bilaabaya maxamed saciid aan leedahay haye maxamed saciid kusoo dhaw RTN aan waad baa u mahadsantihiin TV ga RTN in waxaan leeyahay ku soo dhawaada mar labaad imaasta waxaan rajaynayaa kasoo diino in tii barnaamijada aad jeclaan kasoo diino ani aad adan ku taageeraa iglanay waxaan jeclaa laakiin barnaamijka fankeena u bad marka fanaaniinta aan tahay miyad aad dhageysataa ha heesaha kamid heesaha dhageysataa heesaha waxaa kamid ah heesaha Nimaan Hilaac in fanaaniinta Nairobi dhammaan fanaaniinta Soomaaliya ku aad igu oran lahayd xitaa Ibraahim wax raba fanaan leh doorto fanaan keeba ku soo dayay in ana waxay soo deen lahayd fanaanka Nimaan Hilaac af Soomaaliyeed kale ever todoba waxaas baan ku waxan karaa ha ee marka lambar baan rabaa lambar kaliya oo af Soomaaliyeed u bedeshay lambar kaliya ha iska waxaan kale waxaan ku dhihilaa u maleeynaa aqoonsiga asna qofka si gees ku leeyahay wax kale aan ma ku garnaayo ha aqoonsigaada ii dhib ama baayo imaan aqoonsigaada isin baan garnaayo inaan ku dhahay marka wax kale ma garanayo waxaan ku wari maxaad barnaamijyada jeceshay inaad dhageysatay marka aad joogtid guriga oo raadiyo wax kasoo galan waan sooma waxaan jeclahay barnaamijka dhalinyarahado camal waxaa kaloo jeclahay in laga soo deeya dheentayaalka camal dheentayaalka aad baa un jeclahay mar maanta kulli dheentayaalka aan jeclahay waxaabaa kuu sidii camal heesaha kuu wadaniga horta soomaali waa jeclahay oo bandeerad waa jecl aadan un jeclahay dheentayaalkan waxaan jeclahay kuwii talantaale caashiq camal aadan un jeclahay ayagan kaasan soo dhaweyn saa'idan u taageeraa jecelka jecelka si saa'id aad baan iskugu fiicanahay mar waan sahelno saa'id baan sahelna kaley marka aad baan un jeclahay jecelka in lagu dheelo diyaar ba miya marka dheensooyinka wallahi waan isku guuleysanay markaan isku guuleysanay dina isku guuleysan hayna marka de waan kala yaacnaa intaasay saas tahay weli waan jeclahay waan sii wad taageera xaadi yareeg wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ku dhaqan magaalada Nairobi xaafadda Islii xaadow adiga dee hadalba kaama rabo waxaan rabaa inaad heestii versaas qaciga siisid wallo waan ilwaaday admiga dhammaantii aan ka ishaarto uurkayga kugu qoray walla waan agtaadiyo arradaad ku nooshaa ifka ugu jeclaa beri annaadan ila garan ana waxaan jeclaa macnaha sportiska inay soo sidaysiin fanka isagana waa xiiseeya laakiinse uma badni fanaan waxaan jeclaan lahaa Axmed Zaki maya wallahi waa iska taageera un waan fiirsadaa amishkayga waxaa waaye horta sportsaas taageeraa sportska markaa taageero waxaa igu soo xigo muusiga igu soo xigo kuwi dambe igu soo xigo Axmed Rasta iyo Hoodan Cabdiraxmaan marka inaa labadaas meel soo deysaa kaarma diyaar wey sabtan ku soo deynaa TV hoos fadhiiso gabdhacdo heesa inaa noo soo deysaan jeclaa gabdhacdo heesaysa naag madow dhanaan baa arki wayna marabno naag madow inaa aragno oo haday wada madow yiin ka waraay waa yaabnaa naag madow wayna kulli naa iscadee naag madow noo raadi adig ma naag cad baa tabsan naag madow araa naag madow heesaysa taa ha cabku naag cad ha marab naag cad naag madow araa noo raadi walaal Cabdinaasir Baliirada Cabdinaasir Maxamed Aamir barnaamijyada waa taa ku soo daaya hadii aad oran lahayd barnaamij waa in
سلامها تانيدا يا ذي فنان حلا هسا هسا هي فنان انت فنان مشي كرتا ها واكي محمد سلام انت محمد سلام انت وين كان طيب هي هسا اسمك محمد كان بلا صومال لو مشي والله هدي ان مرت هدي ان شيغو عادي عاد ميشان انك شيغو وحان كبقيا سدح مال مدو ما افر مال مدينا ميشان ان سي تاكنانو والله تاسا وتدين انا ويدين ان نقونيسا اوتا اورتي بي هي اوتدين او شمبري كور ديمت اوتا مخي مغ عليا اوتا خالي رادا مخالي مخله هوي ايد عمل ايو ما شاء الله هي تاسا انا ويدين ان نقونيسا سو تاسا ويغو ادكت ادو